jerry rn wuxuu ahaa qandaraasle dhisme oo ku nool magaalada hannesvield gobolka alabama ee dalka maraykanka waxa uu dilay xaaskii sii horay iyo saaxiibkeed laba bilood kabacdina waxaa meydadka laga helay webiga dhiniciisa richard waxa uu ahaa qofka uu koowaad ee la tuhunsan yahay waxa uu ka cararay goobta hase yeeshee waxyar kadib waa uu isa soo dhiibay isagoo kaashanaya qareenkiisa wuxuuna sii ahaaday mid fasaxa tan iyo inta laga gaarayo maxkamadntiisa maxkamadeyntiisii waxaa lagu helay kiiska haddana wuxuu sii ahaaday mid fasaxa maadaama uu yahay nin aan horey dambiye u gelin tan iyo intii uu bilaabayo xabsiga isagoo adeegsanaya baabuurkiisana waa uu baxsaday waxaana uu gaaray magaalada reeno ee gobolka nafaada halkaas uu la saaxiibay iskana dhigaynin km dadka aan guryaha haysan oo wadooyinka seexda nin kamid ah dadkaas guryala-aanta ah ayuu ka xaday aqoonsigiisii waxaana uu gaaray magaalada saltlyke ee gobolka yutah halkaas uu ka qaatay ruqsada baabuurka lagu wado kadibna waxa uu ku shaqeyn jiray isla shaqadiisii qandaraaslanimo waxa uu markasta soo booqan jiray qoyskiisa waxa uu ogaaday maalin uu ku noqday meeshii uu ku bartay ninka guryola-aanta ah inuu ninkii dhintay kadibna waxa uu gaarhay magaalada charlestone ee gobolka south carolina isagoo isla sidii oo kale iska dhigay nin aan hooy haysan lana saaxiibay raggaas haddana ka xaday kaar kale si uu u qaato kaarka gobolka oo isaga shaqeysto waxa uu bartay naag uu la bilaabay xiriir jacayl booliskuna markaa waxa ay talefishinka ka sii daayeen ninkan muuqaalkiisa naagtii iyo ehelkeediina telefishinka way daawadeen waxayna ka shakiiyeen ninkan inuu yahay ninkii gabadha walaalkeed iyo xaaskiisa ayaa ka codsaday in uu cadeeyo in aanu ahayn ninka la raadinayo isaga toodii uunbuu yeelay waxaana uu la xiriiray f b i da laba kamida f b i da oo soo booqday isaga waxay ka qaadeen faro kadibna waxay ogaadeen inuu yahay ninkii la raadinayay waxaana dib loogu diray gobolka alabama uu horey dembiga uga soo galay halkaasoo lagu xukumay xabsi ah madaxaha ku furto